yo sama leila hain mudda nukusugeina yo sama leila hain saab gara ayna yo suudi tun sanayn sigirki iyo wax gaaradki kusugahayeen inaadna soo gaarto morganow la saadin jiray iyadoo bilahan lagu jiro guud ahaanba laga dareemayo maamulka gudaha saansaanta mustaxiinta ku loolahaya xilka madaxweyne ayaa waxa maanta magaalada qaxootiga si ballaaran loogu soo rogeeyey jeneraal morgan oo ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka puntland sanada 2019 isaguna dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkaasi soo dhaweynta maxamed siciid morgan waxaa ka qayb galay shacabka magaalada qaxdo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo iyo laamaha amniga intaasi kadib waxaa musharaxa loo soo galbiyey gudaha magaalada qaxdo waxaana halkaasi ku sugnaa islamarkaana ku sugay inay soo dhaweeyaan musharaxa shacabweyne oo tiro badan islamarkaana wuxuu kuna koobanoo qaada sharafa kula qaatay odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada mid ka mid ah hoteelada magaalada qaxdo ugu horeynba waxaa xalfada qada sharafta ka hadlay duqa degmada qaxdo cabdi siciid deere isaguna soo dhaweeyey musharaxa waxaa farxad inoo ah maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada qaxdo jeneraal maxamed siciid morgan oo ah musharax madaxweyne runtii jeneraal morgan waa nin la yaqaan nin halka maanta laga sheegayo taariikhdiisa maaha sidoo hadda inoo sheegayay gentleman wasiiro badan buu soo maray wasiirkaasha aniga kale soo marin wasiirka howlaha guud buu soo maray aniga madaxdeedii buu ahaa qaybuhu soo maray dhul badan buu soo maray marka waxa weeyaan taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada qaxdo oo magaaladiisii ah isagoo musharax madaxweyne ah waxaan leenahay musharax madaxweyne kusoo dhawow magaalada qaxdo odayaal iyo dhallinyaro goobta ka hadlay ayaa taageeray musharax maxamed siciid inaynu halkan kusoo dhaweyno magaalada qaxdo xarunta dhaqanka soomaaliyeed jeneraal maxamed siciid xirsi morgan oo ku dhashay magaalada tan ahna maanta musharax u taagan xilka madaxweynenimada puntland sanadka 2019 aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maxamed siciid xirsi magaaladiisii buu yimi ummaddiisii buu u yimi magaalada qaxdood waxaa lagu yaqaan qofkay jecel yihiin si ay u soo dhaweeyaan marka maanta inaan loo kala harin baynu kulligeen markhaati ka nahay soo dhaweynta maxamed siciid xirsi siday u soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad baana laydinku ammaanaynaa waana caado aa leedihiin anu xafladaha soo dhaweynaha anta waxaan jeclahay tii qarood marinkii arkaa tii carmaan u baqaayey laakiin waa ku guulaysa waxaan walbeeladu meel reeqaroodkii qayb soo kaxaystaan laakiin ilaahay waa ku guuleeyey waa magaalo organiser ah waxay taageerona sida hadda ugu soo baxday lama celin karo marka ninka la yidhaho maxamed siciid xirsi derashadaasiisu waa mid soo jirtay waa mid haddii qadrayay taariikhdo la yaqaan oo haddii aabahayd maayay mid ummaddoo dhan ay taqaanaan waa ku faraxsannahay inaad musharax noqoto waana rajaynaynaa insha allaahu inaad madaxweynihii mustaqbalka noqoto musharaxnimadaadu sabaanbax baa ka muuqda sababtoo ah dhallinyaradii mustaqbalka baa si fiican kuugu soo xaadidhay sidaa darteed waxaan leeyahay sadqadaan ka dhargi doono sansaankeedaan ka gartaayo maadaama raggii berrinta uu xaadir kuu yahay musharax morgan ayaa isna ka hadlay halkaasi kana jiidiyey khudbad aada u dheer kana warbixiyey musharaxnimadiisa iyo waxyaalihii ku kallifay inuu isa raxo run ahaantii shalayto ayaan ku dhawaaqay inaan musharax madaxweyneahay 2019 dad badan baa musharaxiina waana qof walbana xaq buu leeyahay inuu musharax noqdo balse waxay ku xiran tahay maanta ma joogno xilli hal qof iyo hal cod ma gaarin waxaynu weli taagannahay lixdan iyo lixdii xildhibaan baynu taagannahay waxa weeye taas anuu kulliba waxaa qabaa in ay tahay waqtiga socda 28 sano aynu marayno ilaa hadda inaan si fiican Soomaaliya oo dhan aysan lugaheeda si dhab a isugu taagin inaynu gaarno hal qof iyo hal cod balse hadda waxa weeye lixdan xildhibaan baa hawsha ku xiran tahay cidda ay u codayaan iyo cidda codka siiyaan waxay dabcan kusii xiran tahay
وأنا أسمي أنا وليبا سيهوس نبضونا ونبضونا أساس وأني صوحولان إنك هالدبانكا وقف مسلة ومد صوحولات هذه البرمجة صومالي أنولات عبد الرحمن أبو الحسين ستار تي في مقالة أقرب.